جودهان بلشدة أدون كوحة سحولي أه أكردية تردد ضد كدقابي ساعة تاسو سامين وين كله بلشدة يدق عليها أدون كا سنة كان لبكون يصدح يلا بعدين تردد ضد كدعة أه كوين لحدني يشنشر عيال قوقي عسيني جاريان هل بليان وقف أدون كأردن يدون الله سعد علينا يو إن تردو إن تاسك كردو أو أي جدو لب بليان وقف سنة كان لبكون يكنتن كا كحدة وقوق بعبدن دين عكرر كا أيا أه ضد كستي يشنشر كا يوحي كوينا هذا بقى غارض أفريقيا محل لو ذاك تهدون كدين عدو قيت ذا يدو إنت بدن لجو حنت غارض أفريقيا إن تهاي غارض دان يردا أن كوس وبندق داو ذا شن تضل إيه غارض أفريقيا يكونوا ليهن ضد كوب بدن إيه دا كو تونسيا أو أحد اللعو قوي فوق إيه غارض أفريقيا أي أحكم كوباد إيه يكونوا ليهن ضد كوجود دا وين غارض أفريقيا وحنا لجو قياس إن تقيت ذا اللي حدني شن شركة وين إيه كنا تونسيا يهن كوب يعتبر دبعة ضاو بقول كبا waxaan tirada bulshada Tunisia lagu qiyaasaa inay yihiin 12 milyan 480 kun oo qof warbixinada ayaa sheegaya in tan ay ugu wacan tahay dalka Tunisia xadiga dhalmada oo yaraaday taas oo laga arki karo in sanadkii 1960kii gabadha reer Tunisia ay dhali jirtay ay celis ahaan 6 arur ah halka ay maanta dhashay hal qof sidoo kale ta kale arrinka sababtay ayaa lagu sheegayaa inay tahay tahriibka oo dhalinyarada reer Tunisia waxay ka jireen dhulkooda iyagoo nolol u raatanaya arra Yurub laba Mauritius oo ah dal dhaca xeebaha bari ee qaarada Afrika ayaa isna safka hore kaga jira dalalka Afrika ee ay ku nool yihiin duqeytida ugu badan qaarada waxaana lagu qiyaasay dadka daadoodu ka weyn tahay 56 jir ee ku nool dalkaas 12.6% waxaana la saadaalinayaa sanadka 2010ka inay tiradu intaas ka badato oo ay gaadho 19.3% taasoo macnaheedu noqonayo in bulshada dalkaas 19.3% oo kamid ah ay noqonayaan dad gaboobay tirada bulshada Mauritius ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 2.66 milyan oo qof arrinka sababay in duqeytidu ku badato dalka Mauritius ayaa ah hoos u dhac dhasha oo qiyaastii 4 arur ah ay dhali jirtay hooyada reer Mauritius sanadkii 1970kii halka ay maanta dhasho hal qof saddex Cape Verde oo ah isna dal dhaca galbeedka Afrika ayaa kaalinta saddexaad kaga jira dalalka Afrika ee ku nool yihiin duqeytida ugu badan qaarada waxaana lagu qiyaasay dadka daadoodu ka weyn tahay shan iyo lixdan jir ee ku nool dalkaas 12.3% waxaana la qiyaasayaa in tiradu intaas ka korodho oo sanadka 2010ka ay gaadho 17.8% tirada guud ee dalka Cape Verde ayaa lagu qiyaasaa inay tahay 573,000 qof waxyaabaha sababay in dalka Cape Verde ay ku bataan dadka gaboobay waa arrin uu kala siman yahay labada dal ee hore aan soo sheegnay oo xadiga dhalmada ayaa hoos u dhacay waxaana jirta in qiyaastii hooyada u dhalatay dalkaasi ay dhali jirtay 7 arur ah sanadihii lixdamaadka halka ay maanta heerka dhalmadu tahay 2 kaliya 4 Seychelles oo isna dhaca bariga Afrika ayaa kaalinta afraad kaga jira dalalka Afrika ee ay ku nool yihiin duqeytida ugu badan qaarada waxaana lagu qiyaasay dadka daadoodu ka weyn tahay 60 jir ee ku nool dalkaas 18.8% iyadoo tirada guud ee bulshada Seychelles ahay in ka badan 100 kun oo qof waxaana la qiyaasayaa in ay tiradoodu intaas ka korodho oo sanadka 2010ka gaadho ilaa 17.3% waxyaabaha sababay in dalkan Seychelles ay ku bataan dadka gaboobay waa arrin uu kala siman yahay saddexda dal ee hore aan soo sheegnay oo xadiga dhalmada ayaa hoos u dhacay waxaana jirta in qiyaastii hooyada u dhalatay dalkaasi ay dhali jirtay 6 arur ah sanadihii lixdamaadka halka ay maanta dhasho hal kaliya ugu dambeyn dalka Koonfur Afrika ayaa ah dalka shanaad ee ay ku nool yihiin duqeytida ugu badan qaarada Afrika waxaana lagu qiyaasay dadka daadoodu ka weyn tahay 60 jir ee ku nool dalkaas 9.2% iyadoo tirada guud ee bulshada Koonfur Afrika lagu qiyaaso 60 milyan oo qof dhinaca kale waxaa jira dalal ay Soomaaliya ugu horeeyso oo tirada dadka daadoodu ka weyn tahay 60 jir lagu qiyaaso 2.6% kaliya waxaana taasi ay marag u tahay in dadka ugu badan ee ku nool Soomaaliya ay yihiin dhalinyaro arrinkana waxaa sabab u ah xadiga dhalmada hooyada Soomaaliyeed oo ah kan kaalinta koowaad ka jira caalamka oo dhan ee celis ahaan dhasha 8 caruur ah Isxaaq Cukaashe CBI TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121